kulanti wanaagsan daawada wararka ugu waaweyn ee caalamka maanta aan idiin hayno waxaa kamid ah dawladda Iran oo ku hanjabtay inay tijaabin doonto hubkeeda cusub ee nukliyeerka iyo Israa'iil iyo wadamada kale ee reer galbeedka oo wadnaha farta ku haya dawladda Turkiga oo ku dhow inay iibsadaan diyaaradaha dagaalka ugu muhiimsan ee Yurub xilli madaxweyne Erdogan uu qaaday talaabo lama filaan ah qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah waa 26ka bisha Abriil 2024 maalinnimo Jimco ah waxaana maalin walba shabakadan warqaad idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ee rukumo adigoo flow saaraya laakiin saar bogeena siina share garee aad baad u mahadsantahay aynu ku bilaabaynaa yuhuudda iyo dalal kale ee reer galbeedka oo ugu horreeya Mareykanka ayaa bilaabay inay walaac xoogan ka muujiyaan xogo cusub oo sheegaya in Iran ay suuragal tahay inay sameyso tijaabooyin dhinaca hubka nukliyeerka warbaahinta ayaa qoraysa in sirdoonka Mareykanku ogaadeen sida Iran u beddeshay mowqifkeeda dhinaca nukliyeerka taliyaasha ciidamada Iran iyo saraakiisha sarsare ayaa ka digay inay wax ka beddeli karaan habka ay u horumarinayaan barnaamijkooda nukliyeerka ee dalka kadib markii ay kordheen xiisadaha kala dhexeeya Israa'iil saraakiisha ayaa hadalkooda ku daray inay isku diyaarinayaan marxalad dagaal ka hor weerarkii tooska ah ee Iran ay ku soo qaaday Israa'iil xukuumadda Tehran waxay mar walba ku adkaysan jirtay in barnaamijyadeeda nukliyeerka ay u adeegsan doonaan qaab nabadeed laakiin go'aannadaas ayaa dhowaan isbeddel ugu sameeyey sida ay warbaahintu tabinayso Jafaad Qaarim Quduusi oo ah xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iran ayaa shaaciyay in Iran ay hal talaabo u jirto tijaabadii ugu horreysay ee hubka nukliyeerka xildhibaankan ayaa ku soo qoray baggiisa X ama Twitter haddii amarka la bixiyo kaliya waxay qaadan doontaa hal toddobaad in tijaabadii koowaad la sameeyo xildhibaankan ma uusan soo hadal qaadin hogaamiyaha sare ee dalkaas Ayatollah Cali Khamenei laakiin amarkan ayaa ka imaanaya hogaamiyaha ugu sarreeya ee Tehran kaasoo leh go'aanka ugu dambeeya ee dhammaan arrimaha dalkaas Iran talaadadii lasoo dhaafay laba muuqaal oo lasoo dhigay bagga X ama Twitter ayuu xildhibaankan ku sheegay in bartilmaameedyada hubka nukliyeerka uusan noqon doonin oo keliya mid ku socda Israa'iil ay sidoo kale beegsan doonaan dalalka Yurub ee taageera Yuhuudda si kastaba saacada kadib weerarka Israa'iil ee ku qaaday saldhigga ciidamada cirka Isfahan Axmed Haqtalab oo ah la taliyaha ilaalinta xarumaha nukliyeerka ayaa soo jeediyey fikirtaa lamida sargaalkan ayaa yiri waa suuragal in dib u eegis lagu sameeyo caqiidada iyo siyaasadda nukliyeerka jamhuuriyadda islaamiga ee Iran haddii laga leexdo jidkii hore isniintii lasoo dhaafay wargeyska Jafaan ee maalilaha ah isla mar ahaantaana xiriir kala leh ilaalada kacaanka islaamiga ee Iran ayaa iftiimiyey hadalladan Haqtalab uu yiri isagoo intaa ku daray Israa'iil waxay si dhab ah u qaadatay qatartan waxayna dib ugu laabteen mowqifkoodii gardarrada ahaa taasoo u baahan in la iska difaaco xaaladda bariga dhexe ayaa qasan yuhuudda ayaana sii wada xasuuqa Gaza iyadoo dalalka caalamka gaar ahaan kuwa islaamku dushay ka daawanayaan dib ayaa sanadiga soo gudbin doonaa wararka ku soo kordha arrimaha bariga dhexe insha Allah ugu dambeyntiina dalka Turkiga wuxuu ku dhow yahay inuu soo iibsado diyaaradaha dagaalka ee sida weyn looga qiimeeyo ee Eurofighter sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha waddanka xukuumadda Ankara waxay rajo ka muujisay booqashada dhowaan uu ku yimid madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier isagoo saadaaliyay in ay saameyn wanaagsan ku yeelan doonto wadaxaajoodida ku saabsan iibka suuragalka ee Turkiga ku iibsan karo diyaaradaha dagaalka Eurofighter waxaan had iyo jeer sheegnaa inayse sax ahayn in xulufadu isku soo rogaan cuna qabateen taasoo ka soo horjeeda isbahaysiga ayuu asxaabada u sheegay sargaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Turkiga kadib kula dhexmaray madaxweynaha Turkiga iyo kan Jarmalka madaxweynaha Jarmalka ayaa bixiyey dareen ah in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu ogolaado in diyaaradaha Eurofighter laga iibiyo Ankara Jarmalka oo ah soo saaraha muhiimka ee diyaaradahan horumarsan ayaa se weli laga sugayaa go'aanka madabeysa dalka Turkiga ayaa dadaal ku bixinaya inuu helo diyaaradahan dagaal si lamid ah sida uu dadaalka ugu bixinayay helidda diyaaradaha dagaalka Mareykanka F-16 heshiiska diyaaradaha dagaalka F-16 oo ku kacaya 3.2 bilyan ayuu Turkigu ku doonayay ilaa iyo 4 diyaaradood iyo 79 kuwa la hormariya sida uu dhowaan ansixiyey aqalka Kongareeska Mareykanka
madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ogolaaday in hubka laga iibiyo Ankara kadib markii dowladda Turkigu ay saxday qorshaha dalka Sweden ugu biiraya isbahaysiga military ee NATO kadib hal sano oo wada hadal ah. Si kastaba, Turkiga oo helaya diyaaradaha 16 ayaa haddana ku adkaysanaya inay soo iibsadaan diyaaradaha dagaalka ee ugu awoodda badan Yurub ee Eurofighter si ay ugu adkeeyaan difaacooda. Jarmalka ayaa horey u joojiyey in diyaaradaha laga iibiyo Turkiga sabab la xiriira Berlin, waana ogolaan soo saaridda shidaalka ceeriinka ee Ankara ay ka soo saarayso bariga badda Mediterranean-ka sida ay warbaahintu ku warramayso. Yurub ayaa dagaal kula jirta Turkiga sabab la xiriira shidaalkan ay ka baarayaan biyaha Qubrus, laakiin hadda hogaamiyaha Jarmalka oo booqasho 3 bisha ku tagay Ankara ayaa doonaya inuu beddelo siyaasadda cunaqbateynta ee lagu soo rogay maamulka Ankara. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caalamka iyo warbixinada dunida. Waa inoo barnaamij kale insha Allah. Bishaara muhiima, ma la jeceshahay naftaada, caruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si degdeg ah lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 15 17 ama +21 21 28 33.